جوبا وحو قيب كيهي مامولادا دبعان ايا قونسونتا هاي دولادا فدراليك سوماليا حلقان نمرك اللواء ايقو مدحض او غسر ايسا دولادا فدرالكا سيدا الرئيس الوزارها يوليبا مدحوناها دولادا فدرالكا حسن وحاسوكا لنحق قلي اقلاف باهي او دادكا انتي سبادان ايا دولا سعودان بالمامولك جوبا كما سوريين هان يسيدا دو عرقتان iyo waxyaabaha matalooyinka soo jeedinaysan ay ku aadan sida khilaafkaasi loo soo afjari lahaa horta khilaaf Soomaaliya wax lagu farxamaha oo ma jecelin in la iskhilaafo khilaaf wax gaarsiiyo ma jecelin laakiin aan aragtida aan leenahay waxaan qabnaa inuu soo ku habboonayn hadda ra'iisul wasaare inuu ka ahaado saaxid halka sababta saaxid inu intu waxay inu wax kariba mooyeenay inu wax hagaajiyo waa laga waayay waaga marka waxa arinka madaxweynuhu inuu sax ku yahay inuu saadax xafiiska saaxid si aan karin waxaan aragnaa inuu madaxweynuhu dalka daacad u yahay mar hadduu arkay saaxid iyo fidmadiisi iyo xil gudashalaantiisa in hadda ma arkay la ilaado xilkas kaga laakiin madaxweynuhu awood ma u leeyahay in saaxid uu ku yiraahdo طبعا حلقه ادو هي سي شعبك كدغ ارنتاس كل اسرع دلك مسؤول كا سو جيدين وليهي وين كان دستور دلك ويا لو مالو كلا بخي بارلمانك وحا او خربي طبعا اد شيغيسو ما ما ترهان مشيغي كدا او وحيابها لغا تبان كرو مامول اهان يا شعب اهان باي كتبانيان عبد الفرح شردون سعيد والله ما دامو هذا بنسك ساري هاي haddii uu hadda maanta uu samayn iska sareen waxa sheegilaa laakiin hadda inaan inta u dhaafo ma jecli marka maxaa tala ahaan soo jeedinaysa hadda khilaaf waa la isayaa ra'iisul wasaare Cabdi Baaleeyri dhankiisa ogolaansho ma jirto casilada ku aadan madaxweynaha laftigiisa isna waxa uu leeyahay waa inaad isacsiisha khilaafkii uu baa sii baahay laakiin cid hadda degaysa oo la casilayo ma jirto maxaa soo jeedinaysaa anoo waxaan soo jeedinayaa waxaan ummada Soomaaliyeed ba iska leh ummada Soomaaliyeed da saacid kalsooni ku baahan tahay inuu iska taga meesha horta waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeysa inay samaxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraanka wuxuu ku yiri inama yu fasabiruna ajrun bighayri hisaab marka ikana waxaan leeyahay waan u duceyn Ilaahay inuu maarto masiibadaas oo maarto ka dhaqo marka saddexaadna waxaan rabaa inaan u sheego butlaan wixii gaara waa wax jubbaan gaaray butlaan annaga wixii butlaan ku dhaca annagu ugu dhacay waana sheegay anu sanayna hadda waan ka sheegay idaacadaha hadii aan arintan rabaaniga ahaan lahayn oo awood annaga naga weyn ahaan lahayn oo wax kale u ahaan lahaana annaga meesha joogta man joog lahayn waxa weeye butlaan iyo jubbaan waxay ku kala duwan yihiin balxa wixii dib ku dhaca uu ku wada dhacay wixii waraag oo helana uu wada waxeeyay waa laba gobol oo aan marna isku gobol la dhigi karo weeye ninkii ka xumaanay iyo ninkii ku farxayaba maadaama aad ka mid tahay mas'uuliyiinta maamulka Jubba dowladdu ay aqoonsan tahay warar ayaa naga soo gaaraya deegaanka ka tirsan Jubbada hoose oo qayb ka tahay deegaanka gudaha in halkaas gacan ku haynteeda al-shabaab ay la wareegeen bal arintaas maxaad nagaga biirin ka dhaa maya al-shabaab waxa la yiraahdo gacan ku hayn oo meel qabsataad way ka dhamaatay shabaab xilliga roobka ay iyagu maalaystaan sideedaba haddana waa xilliyasha roobka lagu jiraa barnaamijka shabaab hadda oo sida loo xirsan lahaa iyo nagartooda ama wadooyin ay galaan ama meel ay wax dhigaan mooyeen shabaab hadda xoog waameel ku qabsanaya warkeeda uu dhamaado laakiin deegaankaas bay hadda wararka soo baxay iyaguna ay sheeganayaan marka wax leedahay hadda wax gacanta ay ku hayaan ma jirto dowladda gacanta ugu jirta maama waxa uu deegaan cusub oo gacanta ayaan uu waro oo hadda ku soo dhaan ugu jiro in muddo dhow laga sifeeyo dhammaan deegaanada Jubbaland oo qorshada lagu jiro maadaan deegaan cusub hadda sheekeen ma jiro sababna sidaad u taqaan waa beento oo badan tahay beenta kama socdaan waa gartay dhismaha iyo dabcan qaabkii maamulka Jubbaland uu ahna qaadi lahaa iyo dadaaladaasi halka ay marayaan ilaa hadda
waxay marayaan hadda madaxweyni kulan Nairobi uu jooga hadii annagana hadda waxaan ku mashquulsanahay in baarlamaanka la xareeyo soo noqoshadiisa waxaan boqolkiiba 99 rajaynayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo xubnihii dowladda soo xulista baarlamaanka ee maamulka Juba ee dowladda federaalkana qaybta ka iyo qaabka dabcan loo soo xulayo dad badan baa ku dhageysanaya bal sharaxaad naga sii soo xulitii oo barnaamijkan Juba ayaa iskale dabcan sidaad aad ogtihiin arrinta hadda Soomaaliya waxay ka soo baxdaa beelo waxayna soo martaa madaxda dhaqanka dariiqii saa lagu soo xulayay macal tan federaalka lagu soo xulay unba ayadana mari qaybtuna beela ama deegaan bay u dhacaysaa hadii ilaa yiraahdo deegaan bay u dhacaysaa soo xulistana nimanka dhaqanka salaadiintaba soo xulaya kadib bay marka halkaas uu soo maraya prosesku dhinaca kale hadii loo eego dhanka dowladda federaalka qodobada iyo heshiisyada kale gaarteen oo hadda maamul